السلام عليكم ورحمة الله. سودة وادة سودة وادة، جمعة مبارك، جمعة وناكسن، مالي وناكسن، هبين وناكسن. مثلا دنيتك جوكتان ما شاء الله تبارك الله. ما انت وجوه وينو يرى بدلي سيد عادي نو اهد خوسك صغر حقيقة دنيتك جوكتان حقيقة صوبي ريسان فالله نهريك وداجي أنا قرأ وداجيني إن شاء الله. ويلكم. اوكي انت سو جليسان وداجين. ويلكم ويلكم. ما شاء الله. سودة وادة سودة وادة. ما شاء الله. ويلكم ويلكم. سودة دوادة، مالين وناكسن، قلب وناكسن، هبين وناكسن. ملكس الدنيا دكا جوكتان سيدة عادي نو هيد فضل هوريك وداجية إن شاء الله بإذن الله كريم. أنا قنوا وداجينا يا ما شاء الله. ما أنت سأجي دان جوي وإنو يرب الدلي. ما شاء الله تبارك الله. اوكي ما شاء الله تبارك الله. ولي ودا جنتي اكو جيره ادين كان سيده وكل ما كان سو غشان هوس كو سو قره حقي دنيا دك جوقتان حقي ايغا سو بيريسان ان شاء الله فلنا هريك ودا جيا. ما انت وحا سمينينا شاه ايو شاكو. يا ديار وا شاه يا شاكو يا واغا يرا وحي ايغا شيكا جعلا. ما انت سفي انا اسكو برانينا وايهان دمبه واد اوغيدين قف بان كينيي. لكن ما انت وحا اري بل اديغا ايو اصحاب فيسبوك سفي عن اسكو برتا سومالا هره وحي اوتري برشه هورتيد ها ان نعن سوم اهين. ما انت اسبرانينا شاه يا شيكا قادانينا. ما انت انت كو هري سفلن هري كو وداجيا هوسنا كو سو قره حقي دنيدا كا جوقتان حقي ايغا سو بيريسان ان شاء الله. ويلكم ايدن ليا هنيغنا وا وداجينويا أدين كان فضلاً وداجية إن شاء الله بإذن الله كريم. سيدة الشيكة نغسي معاناته. أوكي alright ما شاء الله. إنتي إنو كجرت كومنتس كي آوي ما عندو حاستعماله يا ستريم يارد ميلا استعمالن هرو استعمالن so comments ميلا غفيري يا جرتو. أوكي I'm trying to see so هوسكو صغر إنتي إنو كجرتو حقا إيغا صو بيريسان حقا إيغا دمزك جوكتان إن شاء الله. أوكي أنا غنا وافيرنا يا هل هل ساين كوكو سوء دوويو انت اسا شاكا صفي عنوغو بلامن. كوف كينا شاها سوقات كوف شاها ماهي لكن بيو انيقا رير بيان اهي موقت هاي مالين تقو يران شان بيان عباسانا كوز هادل كيقا بضان مونتا اقلاشا سو كوف شاها اما كوف بيه سوقات ان شاء الله ما انتو اسبرانينا. اوكي شاكا شاكو شاكا حريرتا ما انتو قلينا. فضحية عبد الله from Ottawa, Canada. سودة وو معانتو ويلكم ويلكم ما شاء الله تبارك الله. آدم سعيد قوني سودة وو ولا شاه نوشب. شاه أنا ما هستو بيا عدن هستا سو بيا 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 أنا وحكاية شوية آدم ما شاء الله. سودة وو هذا ويلكم ويلكم هوريكو ولا جي إن شاء الله. سيدي ولا لو بدر أوقف في إيديستان ما أنت وحر ربعنا كو إسبرانو إسبرش سومالو حتى هذا برشة هرتين هاي عاينة سيدو كله يا كهلايو ما أنت وح استعماله يا بلاتفورم الصوب زوم ولا قد داله سواء روح ترى هذا وحي الصوب ها عالم كاجل سي او جينا كمبري يوم كجرا مرة من كذا شيء كان دورنا وح مركز هل هي سوء هل هي سوء if you're not getting better you're getting worse هدي مال مال ما كفي أنا كسي في مال مال كذا بيسو أنا كسي في أنا وكسي دروس أيو كلية okay so ماشي هذا زوم وامبرتاي والله قفصنا دور بلودن وده ما شاء الله هذا وحا إرماي وح كلونا أبدشا جوي كلا سو ما أنتو وحا سوغل ستريم يار سو جيدان سو هوسكو سوغر انتي نكهش جوي غان عصب أوكي هوسكو سوغر ما شاء الله تبارك الله. عاش سعيد ما شاء الله from Germany سو دوو ما أنتو welcome
تيم آدي هذا قلصة إنو فريق جرماني سودو ومعانتو ولا شيء أوه علي from channel Canada سودو ومعانتو welcome آدن وحجر بوها الله إيان كسو السلامية ما شاء الله سلام الله ولا السلام الله جزاك الله خير إلا إيا ودن كي هو يلو غجرة ما شاء الله تبارك الله يا كلا أويس الشيغيو داد بدن وكجرة أنا وجيدا يا اسمو جنا يا ميشا دوني دك جوكتان حقين نوغ صبير إيسان ما أنتوا يسيرا برانينا إن شاء الله okay welcome خطرة أشكر قرع خطرة أشكر قرع أرانو وحكا وديد أويس ولا السودو أديقنا ولا شيء هذا عبد الله ما شاء الله تبارك الله لي ورياشي أنا كمد أه نيدرلاندز هذا السودو يا كهل ستريم يارد ما أنت شكد ونو بدله زوم ولا قد اللعي نورش السودو يا كده عدي ما أنت يا وحشي ولا شيء وحشي فروم سعودي السودو مع أنتو ما شاء الله تبارك الله ساسو كلامك أصو قشان هاسك صو غر حاجة الدنيا دك جوكتان حاجة إيك صو بيريسان سيدو كلام إن شاء الله فلن هريك وداجية ما أنت وحاجو أنصد إنا إذا لقعت رنتي شاهي شاكو مركز توالي دين إما أنا أنا جاي تيم كيجا شاكا إلا وداجنا ويعني وحبضا ما كلا قاد قادنا بيكوز وقت جان نغير عريرية لكن ما أنت وحاجو أنصد وحاجير بالمانتا ولا لها أنت سكو سبورت جرينا أي حو غير شاكير أوير التور أوكي وحرماتنا إسبرنا فتحي وعد أنا كهلي me I love it me too I love it وجو عصب right I love it okay عبدي كريم ما شاء الله from مقدشو welcome ولا السودو ما شاء الله تبارك الله my hometown مش أم كسان قاضي واي welcome ولا welcome وبح إلهي كحبدي أمين مع أنت أدي أنا سيدو كر إلهي نوكا حبديو حنا إنوكا داي ما شاء الله تبارك الله إن أدي أد أدي بين سلامي يا مرلوات مصدحات قف كست وقتك أكو جرتان جوي قاعد كو جرتان مالن هدا إيدين تهاي إن قلب هدا إيدين تهاي إن حبين هدا إيدين تهاي ما شاء الله تبارك الله إذا ما كانوا حلينا الجمعة مبارك ومالن تخير كبنيد ما شاء الله واحد مستواي أم بلا وإن كير قصلي فيسبوك لايف كا إن إنما أصحابنا هاي واحد وشيء جرت أن صقل واحد إري بعد الظهر أن صقلا صوت التهاي شقده واجس وان شق على أهم وقت هذا هل صنا شقل أنا أهم وقتين saasoo taa nolosha taan wiligay wariyay ku haminaya ku noolahay alxamdulillah marna waan ka hadli doonaa saan ku gaaray heerkaas alxamdulillah een marka waxaan sameyn jiray marka salaada duhurka iska bixiyo lunchigeyga hal saac baheysan jiray ayaan live keyga sameyn jiray 30 daqiiqo maalin dambe inuu asxaabna haya u sheego waxa ay live aan sameyn ka xidhan waqtiga soo gashaa oo u sheego waxa dhan wow waxaaga live ma yahay waa khudbad وعدني فرح خطبي سو جيدي سجمع أول بإلا هذا واحد صوستا يا مركا وح هذا الكوكين وح واي ومالين جمع مالين خير بدن إلها إلى دونتي مالين تائر اللايف عن سمينا يا مالين كستا كدي كدي سبتي أنا كدي كدي ثلاثة أربعة واي جمع إلهي بأي دور ومالين خير بدن إلهي سبحانه وتعالى مروا بخير كده هاي نصي ومالين تنبي جن عليه سلامة السلام لبدي سرقوا وكم غلو إن الله على أنتم صلوا اللهم صل وسلم عليه سو الحمد لله إلهي وحص ودورني سجاي قانو ما شاء الله أوكي وح على وح لذا I love it me too مع أنتم me too شكر الشرف جمع موارق مع أنتم from Toronto Canada ما شاء الله تبارك الله حرمتي نقوين and company gena Toronto ku taala ma sha Allah laakin Ottawa lagu aas aasi soo dhawo macaanto walaashay hodan Abdullah Shaah iyo Sheeko waa wax aad u fiican aadi aad macaanto aadi aad team keenan ayaan dhawayd abaa raxmad maxamed shout out to raxmad maxamed ila khair hasiyo ayana saaso kale guri cusub ay u guurtay oo company gena dhaqaale ay ka sameysay oo wax kasta waxa ku leedahay hal qaado kama soo gaday lacag kale lacagta company ka sameeyay ka soo gaday iyo gaari ka soo iibsatay mar gurigeeda nagu casuntay oo saano kale live u soo galay marka shaahi sheekada in la badiyo way ma sha Allah aad iyo aad macaanto okay all right ma sha Allah maanta maxaa noo wada abaayo yes waan soo wada ma sha Allah shaqada tii ugu fiican ayaad haysaa jazaakallahu khayr hodanay macaanto adigana sidoo kale macaanto سميرة عقال افتين كان افراح جزاك الله خير معانتو ولا شيء سميرة إلا مقدشة ودنك هويو سودمو معانتو ولا شيء مريم اسماعيل from Netherlands لا بقف عن Netherlands وقو جفت أباي هودن أباي مريم سودمو هذا دمانتين جزاك الله خير مركو قهر يسو حرب إنا إذين همبلي أيو يكون مهد عليو سيدا وراكسن أم مركز ترونتي إلى سعوتان إن سومالو حترادا وحلا بيرتو وحا وفي عن دتكن hantida dhan maxaa ugu fiican dadka marka saa ku beeran karti maxaa waaye markii aad een hanatid qalbigooda maxaa lagu hanan kara markii wanaag ay ka arkaan hormar ka arkaan maalinta life kan bilaabay hal mid baan ku dadaalaa 30 daqiiqo ah soo hor fariisan inaysan idin ka khasaarin ha
inay noqoto 7 daqiiqo dhahaysa alxamdulilah maanta maanta waxaan wuxuun unbaa qabtay abaaye hadda ka hor abaaye actually faadama ku jirta hadda waa tiamkeena india india maashaalla intiin india joogto tiamkeena toos u bilaabmay india maashaalla iyo asia waxay tiri abaaye faadama waxaad ifraaxay dadku waxaad weligooda la socotay facebook lifekayga waxay tiri jimca inay tahay lifekaygan ku xasuusan jiray subxaana allah yacni in laguu xasuusto wanaag waa waxaan facebook lifekan u bilaabay ma aheen adiga iyo inaa horumar ku samaysid iyo ma aheen sidee dadka walaalaha ugu faa'iideyn kartaa marka arka lifeka waxaa dhihi jiray alla maanta waa jimce maalintaa ku arka waxaa dhihi jiray jimcihii weli lama gaarinay tiri subxaana allah dad kale maxay ku leeyihiin marka aan soo galno lifekaaga waxaa dhiirigelinna siisaa meesha inaynu ka kacno haa waana waxa u furay soomaali hore waxa u tiri waari maysid war ha kaa haro dad badan waxay u maleeya in laga wado adduunka intaa joogta caan noqo sawirkaaga ha labad wado ma aha no maxaa isbeddel ah oo adduunkan keenta waay subxaana allah kulligeen maanta social media waynu haysanaa waa free okay haye maxaynu ku faafinaa marka social mediahi ma wanaag iyo horumar iyo walaaltinimo mise wax kale kuweena xataa lifeka soo gelin har iyo habeen maxaynu sameynaa sheer maxay sheer galaynoonaa ma wax bulshadu wax u taraya mise wax kale waa waxa markasta aniga idin dhaho facebook lifekayga sheergareya marka waxaa rabaa aad aadan aagu hambalaya dhammaan inta wadaajisa inta love iyo like ku dhufata inta comment garaysa idima soo koobi karo kumaan kun iyo boqolaalo farin a maalin kasta iisoo dhacaan kama gaaro marka waxaa rabaa marka ugu horeysa jazaakallah khayr inaa idin dhaho saad ii garab istaagteen ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiran idin garab istaago taasoo midda ugu horeysa okay maasha allah tabaarakallah soo dhawaada dhammaan inta gadaal ka soo gasho walaalkay cabdi zahra xuseen soo dhawo macaanta welcome okay so taasi waa taasa marka hore waxay ahayd mahadcelin hadduu ilaahay idmo dib baan u noqonayaa waxaan u maleynaa octobertan soo socoto aa 3 sano inoo buuxsamaysa intii aan lifekan sameynayo dad waxaa jira ilaa yowmana hada maalinta ugu horeysa ilaa hadda ila socda ilaahay darta ii taageera weligeen wax ma siinin ha qucida ahi ma aqaanicinna ima yaqaana ilaahay darti yowmal qiyaamo waxaa la yidhi yaa waay dadka harsanaayo jannada yaa ka mid ah ilaahay subxana wa taala inoo sheegay laba wuxuu yidhi ilaahay dartay aniga dartay isku jeclaatay ha jeceylka laguu sheegaayo koo waxaa ugu muhiimsan qofka ilaahay darti marka u raacda adiga oonan dan kale ku wadan marka jazaakallah khayr malabaan saxa ma soo koobi karo bahad reer ifraax essential jazaakallah khayr muxa labaad waxa waaye badankiina iga codsateen siiba hadda sanadka intuu bilaabay keligay life ma samaysaa aragteen waxaan soo bandhigaa dadka walaalahay ah oo ilaahay subxaanahu watacaala garab iiga dhigay okay heerka ammaanta gaaray mar dhow idinla wadaagi doono ma gaari lahayn haddaysan jirin walaalo soomaaliyeed iyo ajnabiba oo dunida meel kasta joogo oo runtii garab ii noqday marka su-aasha dhacda waxa waaye waxa waa ifraaxay waan ognahay xoogaa ganacsigaaga idea aan ka helnaa inaa online samaysid yes laakiin wax badan kaama naqaano soo maanta waxaa go'aansaday shaah iyo sheeko inaa si fiican isku kii baro insha allah soo magacayga waxaa la horta ifraax sucudi xasan dadka waxay ugu dacaadayaan waxay dhahaan walaaleel ifraax iyo sucud isma raacaan laba magacoo waaweyn midkoomaa qaadatid reexa marka midkoo laynoo qaadanoo aligu dhahaa okay qof ay soo wacay facebook life hadduu ku jiraayaa facebook life aliga soo waco ilaahay khayr ha siiyo midkoo laymaa dooratay dhahaan dadka maxaan ku dhahaani ma taqaanaa ilaa yaraantayda aniga dadka waxaan ahaa cadkooda goosan kara anoo qofka caayin haddana qofkii waxaan aqaanaa sidii oo ma arkino cadkeeda loo goosto maxaan dhahaa labada magac ifraax iyo sucud labadaba anaa ka weyn qofkii wuxuu ku hadluu weynaya iska aamusayaa ma aha inaa isla weynahay keliya waxaan ogo dadka inaan ka arsado markay dhahayaan mid dooro ha loo magaco waaweyn waaye anaa labadaba kasii weynaa dhahaa taasi waa kaftanka ugu horeyso ifraax iyo sucud labada waa lidhahaa alxamdulilah waddanka hooyaan ku dhashay dadki waxaynu ahayn markii dagaalada 1991 soo cararay okay cabaar baan yacni meelaha soo marmarnay kadib waxaynu soo galnay Nairobi Kenya halkaasaa waxaan joognay dhowr sano intii uu noo socda processkii Canada ku nimaana alxamdulilah kadib waxaynu toos nimaanay Canada so Canada waa meeshaan ku barbaaray waxaan ka bilaabay class-ka 7aad oo sii dhamaanayo class-ka 7aad 8aad kadib waxaan u gudbay high school-kii hadduu ilaahay alxamdulilah kadibna jaamacadda marka waxaan bartay waxay dhahaan economics dhaqaalaha okay jaamacadda waxaan dhigtay dhahaan Carleton University our head Otto way yaqaanaan Carleton okay Carleton University baan ka baxay dhaqaalahaan bartay markii aan markii jaamacad ka baxay alxamdulilah 3 sano ay u qaadatay inaan helo shaqo
ku haboon wixii aan bartay. Inta ka horeysa waxaan ka shaqeyn jiray wax ay dhahaan call center, taleefanada hooyo waxay u bixisaa halow hay, marka ay maado hooyo halow hay di ka waran taleefana maanta ku hadli jiray. Okay, mar aan credit card dadka ka iibin jirnay, mar aan ka saacideyn jirnay taleefankooda line-ka, kuwa Bell Canada ku mar u shaqeyn jiray, hadda meel ay ka shaqeynayaan. Markii dambe alxamdulillaah shaqo fiican oo dawladda Canada aan helay oo permanent ah. Laba sano shaqadaas sugay, imtixaanka anoo ku baasay wax kasta, wixii dadka galiyaan pool wixii ku leeyihiin sub. Alxamdulillaah markii dambe ay ii soo baxday Ilaahay ii qadaray inaan helo shaqadii, anigu aad iyo aad u faraxsan waan galay. Waxa ay waliga inta wax u soo shaqeynaysay, ha waxa u soo shaqeynaysay oo u soo jabtay, waa idin hadal dhaafay. Markaan ku jiray high school-ka, dadka aan la dhiganayo dhan waxa waa dad oo ilaa iyo kindergarten ku soo qaadanayay English. Ha anigana waxa ahay qaxooti shalay waddanka imaatay, hal English aqoonin. Maxay markay ahayd, waa xusuustaa macallimada ama macallinka markuu homework na siiyo, shaqada guriga loo qaadanayo na siiyo, looha la soo sameeyo shaqada, waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo ama hal saac inay tahay, 3 jibaarkeeda miiska fadhin jiray. Ha sababta waxa dhihi jiray, gabadhaan iyo wiilkan oo halkan ku soo barbaaray oo intaas ku soo dhiganaya English, haddaa rabti berri inaan markay ayaga graduate gareynayaan ay qaadanayaan diplomadu inaad qaadatid, 3 jibaarkeed inaad shaqaysid. Ayaan daweyd waxaa la hadlayay Habar Sahare Saciid oo hadal mar dhow idin soo wado, oo hamaamada ganacsiga ii soo bandhigtay. Waxay tiri, Habar yar, markaan dhiganayay jaamacad ayada ilaa master ay samaysay, jaamacad markaan dhiganayay 7 jeer aan shaqayn jiray, tiri qofka kale intuu sameynayo. Yes, so aniga 3 jibaarkeed aan shaqaynayay, Habar Sahran 7 jibaarkeed. Waay, qofba qof intuu ka sii weyn yahay way ka sii adag tahay in uu la qabsado. Laakiin haddaa rati dadkaas kumaalinaa garaajo garaysaan, inta lagu soo diray kaliya ma samayn karti, waa inaa ka badsataa. Ha, waa inaa ka badsataa. Adiga alxamdulillah Ilaahay wuu igu guuleeyay, waa aniga jaamacadda galay, jaamacadda markaan ka baxay shaqadaan helay, waxa anigoo faraxsanaan bilaa wax yar markaan joogo. Laakiin waxaa is iday, ma intaana kaliya, ma intaan kaliya Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka kuu keenay inaa wax baratid, shaqo fiican iska heshid, oo adiga yacni noloshaada caadi iska wadatid, mise wax ka badan. Yacni qalbigayga wuu qaadan waayey intaan kaliya in adduunka lagu keenay. Markii aan isbaaray oo iswareysto isla hadlay, waxaa ii soo baxday in ay iga maqan tahay passionkayga. Passion waxa waa qofka wuxuu jecel yahay, oo ah dadkii inaan wax ku celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoo sheegay, dadka waxa ugu wuxuu yiri u khayr badan midka dadka u samafala, right, people of service. Cid kala jecel ma laha maanta, haddii PhD aad qaadatay, millionaire aad tahay. Su'aasha waxa waaye, maxaa dadkii marka dib ugu celisay? Waxaa go'aansada marka community-geena ku celiyo heerku Ilaahay gaarsiiyey. Waxaan bilaabay wax la dhaho mentorship. Wuxuu noqday mentorship-ka ugu horeeyay oo aan kula talinayna dhalinyarada Soomaaliyeed sida u aadi lahaayeen college-ka ama jaamacadda, ugu horeeyay oo free ah. Yes, Somali Canadian Youth Mentorship-ka free ahayd, ugu horeeyay Ottawa ka furnay, oo u furnay ciyaalka Soomaalida oo dhan. Alxamdulillah, muddo 5 sano aan waday aniga iyo waxa isla bilaawna walaashay Mona Abo, halkan ka salaamayo. Haddana ayada haysta podcast bishaana, ayada hal sano u dabaaldegaysa podcast ay samaysaa, dadka wareysataa, dadka aniga ay wareysataan ku jira. Mona Abo, ilaa khayr hasiyo. Abba isla bilaawna barnaamijkaas, alxamdulillah si fiican ugu dhacay. Dhalinyaro badan baynu saacideynay oo high school-kii ka baxay, hadhowta jaamacadii college aaday, kuwii kale jaamacadii college kana, kuwii aniga oo kale shaqaalaha ah aan ku xireynay, sidii generation by generation kale usoo kobcido. Waxaa kaloo bilaawnay conference la dhaho Awakening, intiina taqaan waa taqaanan. Hashtaggeena waxa waa Awakening kaka jazakallah khayr, intiina love your like saarays. Waxaa rajeynaya inaan wadaajinoosaan, okay, wadaajiya sidee walaalo kale uga faa'iidaystaan insha allah. Marka Awakening ka kaca dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa badankiin inaad maqashaan har iyo jeer Canada dhalinyaraa lagu laayay, kan baa jeel lagu xiray, waxasi cid ka hadlaysa ma maqlaysid sanad walba inta dhalinyaro jaamacadda nooga baxayso. Inta dowladda aan u shaqeynayay, maalin kasta qaadanayso waa yaabaysaa kumaan kun Soomaaliyeed dowladda kanad u shaqeyso, cid ka hadlayso ma laha. So waxaan go'aansaday waxaas sidaa wax uga bedeli kara, maxaa waa haddaan guriga fariisto oo dhaho dadkan waxay naga sheegayaan waa been, waxaa ka fiican anigoo soo bandhiga wixii wax ka duwan. So waxaan aasaasay aniga iyo walaalo Soomaaliya, ilaahay khayr siiyo, ugu galab galeen barnaamij la dhaho Awakening ka kaca, soo bandhig dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarkooda, hadday noqoto dhanka siyaasadda, dhanka ganacsiga, dhanka waxbarashada, dhinac walba. Waa xusuustaa 2019 ugu dambeysay marka aan sameyno, inta dambe ganacsiga aad iyo aad ugu mashquulay. Abaayada ugu dambeysa keena waxa waaye MP Leila,
ليلى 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 علمي ليلى علمي reer Sweden waa taqaan ليلى علمي waa gabadha kaliya xildhibaanada Soomaaliyeed oo Sweden ka soo baxday abay ليلان keenay si u baraarujiso soo markii hore waxa u furnay dhalinyarada Canada kaliya laakiin kadib waxa ogaanay dhalinyaradii meel kasta ay joogto inay dhahayn annagana waxa rabnaa in la guubaabiyo waxaan bilaawnay marka dhalinyaro adduunka meel kasta joogto oo heer mar gaartay tigidkooda ka bixineene hoteelkooda waan keenayne lacagtaas marka kharashkaas nagu baxaya ka soo aruurin jirnay bulshada reer Ottawa Canada ilaahay khayr ha siiyo kii ganacsata ahaa $100 konton doora waxay nagu saacideen karaan tigid in laal intii gadan karto ee gadanayeen waa xasuudka waxay dhigi jiray ifraaxay barnaamijyal fiican aan wadaa ma dawladda Canada ka apply gareysid funding dhaqaale lagu bixiyaa moogta waxaas waxa irmay aniga community-geega umaanan gelin inaan dhaqaale ka sameeyo ee waxaan u galay inaan iyagii wax ku celiyo so time-keega la baxay energy-geega la baxay dhaqaalahaygana waa ku daraayo yes mushaarkayga aan ku daraayo wax laal wixii naga go'ah hadii biyo naga go'aan hadii credit naga go'do hoolkii wax ku sameysanayna waxay tahay alxamdulillah ha bas adiga markii aan saas sameeynaayay markii dambe waxaan bilaabay dhalinyaradeena iyadoo muhiimta in la shaqeeyo maxay tahay dadka kale oo muhiim ee tala la shaqeeyo hadda lagu leeyahay society-yasha adduunka meelaha hormaray waxa ugu horeeya ku hormareen maxaa waaye dhalinyarada markay dhisan tahay iyo haweenka yes waxaan shaashada saaray haweenkii gabdhaheena so waxaan ka mid noqday organization reer Ottawa as aseen la dhaho Somali Women Circle Network okay afar haween ah as halkan aad iyo aad u salaamay mid ugu horeysa ilaahay uu naxariisto jirfada ka waraabiyo dhaqtar Idil Ladan Saalax walaashay Naciima Cali aad iyo aad igu weyn Farxiyo Cabdi mashaallah idan aad iyo aad igu weyn ilaahay khayr ha siiyo iyo ambassador Evian intina wa taqaana ambassadorkeena inoo fadhiyay India kadibna haddana waxay fadhidaa ayaan dhawe haddana waa la bedelay mar Switzerland haddana meel kale ayaan dhawe arkay aad uma follow garay hadda isbeddelka iyo waxa dhaco biga ganacsi aad iyo aad uga mashquulay ambassadorteena Abiyana halkan aad iyo aad uga salaamaya waa reer Ottawa iyadana yes reer Ottawa dad adag adag adduunka haddii noqoto siyaasada Soomaaliya haddii noqoto wadamada kalaba dad yani wax ku soo kordhiya ilaahay ka soo saaray ilaahay iga dhaliyay reer Ottawa ku shukrinayaa adiga waxaan ka mid noqday marka Somali Women Circle Network board bank kam noqday eventigooda aad jir aad iyo aad uga helay maalin dambe waxay dhahay ifraaxay waxa banaan boss oo board member ah adigana waa ku aragnay qof waxa tahay aad iyo aad u firfircoon jecel hormarka haweenkan oo yani aad iyo aad u jecel position-ka safaran waan ku booday isla markii marka maxaa sameyn jirnay ko waxaynu sameyn jirnay sanad walba saad ogtihiin Maarso 8-deeda International Women's Day maalinta haweenka allo dabaal degay okay masha Allah saradiyashu ugu dambeeyay waxa xusuustaa dadkii aan bilada siinay waxa kamid ah Amaal Artan oo hadda tiimkayga ah Amaal Artan halkaan aad uga salaamaya hooyo Soomaaliyeed lix iyaal haysto oo ka haddana kalkaalisa ah jaamacadii wax kasta ka baxday masha Allah soo haweenka horumarka gaalay ayaynu bilada siin jirnay u dabaal degi jirnay yes inteena lobisna maalintii masha Allah kuma muuseen haweenkeena okay so taas sameyn jirnay maxaa kale oo sameyn jirnay 16 ka cisho oo la dhaho violence against women maalinta haweenka oo maalinta haweenka yaa dhihine Soomaali maxaa lagu dhaa intina Soomaali iga fiir hoos ku soo qora violence against women waxa waaye haweenka adiga la dhibaateeyo 16 kaas isha in looga hadlo haday noqoto gabdhaha la xoogayo haweenka la dilo waxay tahay in yaani la soo bandhigo inay jiraan dad waxas heestaan aysan gabadhii la xishoonin haduu dhibkan heesto sidoo kale in garab lagu siiyo ha bayn sameyn jirnay wacyigelintaas community-geena dabcan ka wacyigelin jirnay in haweenka si fiican loola dhaqmo right bil aadanka oo dhan fiican si loola dhaqmo adiga saada sameeynaa markii dambe maxaa dhacay waa xasuustaa 2015kii waxaan ka mid noqday haween su'aas aasay organization la dhaho Somali Gender Equity Movement illaa hadda way jirtaa maasha Allah halkan waxaan adeed uga salaamaya aasaasaha ugu weyn Zainab Xasan ilaahay khayr ha siiyo Luul Carawe la kulmay oo reer Norway si fiican u yaqaanaan maasha Allah walaashay Saamiya maasha Allah mataantayda halkan ka salaamaya iyo hablo badan 10 qof ayuu aheen iyo Ifraax Faarax ifka oo hadda xildhibaan u ordaysa insha Allah hala taageer Ifraax Faarax oo reer Minnesota xildhibaan u ordaysa asxaab aad ay soo fognahay tahay adiga 10 inagoo ah waxaynu tagnay Minnesota 2015kii waxaynu daah furnay ururkaas haweenkeena u taagan haweenkaas ayaa ka soo qayb qaatay oo kamid ah martida qaaliga ah dhamaantii maanta aad taqaanaan walaashay Ilhaan Umar subhanallah ayaan dhawayd organization keenna
اس جمال ده ها وحي ودبا دقيس لحسن انت اي جرتي فيديو وحي جرت ولاشي لول عروا لكمي اي صور نكتي هبين كاس مركي انو داح فرني وحي نسكرها عني ميل مقاحي اح انت عنيني اني ابا الهان عمرا اسقرب فرنا واشي كي سنيني اسلا مركي واس فهن الا ايو انت كدن بيسي اي كامبين كو عررتي مركز ولي كامبين ميسو عررين ولي انا اصحابين مهين سو ابا الهان هل كانا كسلامي كونغرس وومن كينا ما شاء الله انو فرنضو ان برغ عصو مرايكن كما شاء الله الهي هنو حب دينو لين نهي اديقا ان بغروب كاسان اس اسني محادا عي مركا لابد كون يسدي يطبان كي وحن هيستو وحلا دو awakening moment awakening moment وحوا مركو قفك برارغو okay marku bararugo yes by hodan waxay tahay haweenka dhibaateenayo yes dhibaatooyinka la kula kaco dumarka okay mahasani abdakareem walaal ma sha allah jazaakallah khair so violence against women saala dha thank you adiga 2017kii markii aan fakaray qofka bil aadanka marku wax sameenaya in muddo waxa fiican in uu xogaa fakar maskaxdiisa markii aan fakaray waxay sidii faraxay hoshan community gen hadeen qoto dhalinyarada iyo haweenka 10 sano u taagneyd alxamdulillaah adiga oo 9 to 5 dawladda u shaqeynayo oo wali shaqala ah haddana markii la fiiriyo yes isbeddel waa sameeyno samaasha allah intaas oo qof oo wanaagsan oo kala maanta kala hormar gaartay la soo rafiiq la soo shaqeeyay wax ka soo bartay community gen maanta dhalinyaro badan hadda wareysto ku dhahaayo in ifraax barnaamijkeeda ka qayb qaadanayay sadana waxa iri intaan in ka badan na sameyn kartaa aaminsanah okay in a sameyn karta aaminsanah marka waxa is weydiye sidee inta aan sameeyna in ka badan u sameyn kara maxaa ii soo baxday in aan dib ugu jaleeco wixii aan jaamacadda ka soo bartay qofka markuu isbeddel dab ah rabo inuu sameeyo wax la taaban karo waa inuu hee dhaqaale abuuraa yes adduunka maanta muxuu isku dhaafay waa dhaqaalaha qof ba qof intuu ka dhaqaale sareeyo ka gacan furan yahay oo horumar ugu dhalin kara okay adiga mudan abdulkareem walaal jazaakallahu khayr dhamaan inta gadaal ka soo galayso welcome idin leeyahay insha allah no wada ajiyay walaal kale oo ga faa'iideystaan adiga maxaa dhacay en waxa iri marka dhaqaaleena abuurtid waaye su'aashu waxay noqotay se u sameeya waligaa ganacsi ma sameeynin buug iyo qalin yes jaamacada oo soo baxay laakiin waligaa ma sameeynin anoo ilaahi iska baray maxaa dhacay waxaan galay dukaan iska leeyahay hooyo Soomaaliyeed oo la dhahay Barsaare Saciid subhanallah Barsaare Saciid marka ana waxa kamid ah macaamiisheeda markasta waxa caadi ah markii aynu leenahay intaas oo whole community u shaqeynayay marada aan xireen gabar Soomaaliye ku soo iibsadaan okay shay kasta xireenayo maxaa dhacay haba saara u tagay marka u tagay anoo marar raadinayo conference-ga dhalinyarada noo socota awakening marada markaa iibsaday waxay ugu tiray habar yar ma ogtahay waxa leeyahay ganacsi kale wow dhagtan taage okay dhagtan kale talka kala bedelayo xarfa iga raali noqo okay dhimale hodanay macaanta dhimale jazaakallah khayr en waxay tiri habar yar ganacsi kala leeyahay waxay rahay habar yar ganacsi anaaba iga dhex guuxay maalin kasta meel aan ka bilaabo garan lahayn muxuu yahay ii sheeg waxay tiri habar waa mid online waa mid caalami ah waxaynu ka saqaynaa tiri fashion isqurxin caafimaad gurigaaga adoo jooga adduunka dacalay soo shaqaysanayn waa wax fiican aan sheegtaa ere habar saar markaa waxa ogeyd xaragada sa u jecla waxay tiri habar yar marada amaanta iibsata ma aragtaa waxaad u xiran lahayd ama faraanti ama saacad ama boorso ama kabo dukaan aad leedahay hadda ka iibsata ka waran waaw sidii aan noqoto hadda waxaan qabo dhan waa dukaankayga siradaana u jeedaan saacadana u jeedaan faraantigan midkan maalin kasta wax yar oo shabaho ayaan isku taagaa okay hadda fiirkan waa grey kan waa green waa xogaa waxaan jecelahay inaan mix gareeyo but as long as iskiin ayaan xogaa waxa raba khayra sheegta hadda rabana ganacsan maxaa xal waxa tahay goor ma faraaq leedahay laba asbuuc kadib aan la balan habar saahir saciid waxaan igu balamay ismeel maqaaxiya meeshii markaan tagay soo kaxaysatay gabar kinidiyana loo Stephanie Wise halkaan oo ga salaamay Stephanie ayadana gabadhaas waxay noqotay gabadhii habar saahir saciid ganacsigu soo bandhigtay labadoodii markay ila fariisteen saddex waxay ii sheegeen isla markii go'aankay ku gaareen okay ma sha Allah tabaarakallah saddexdaas wax markay maxay noqotay ko company geena in laga aasaasay illa asaas labadii 2005tii xagee laga aasaasay magaalada Ottawa kanada ku barbaaray yes CEO geena waa iraniyan waa muslim wuxuu ka aasaasay basementigiisa 2005tii laba waxay dhayn maanta waxa joognaa 200 wadan wow kan saddexaad aad isoo jeedin maxay ahayd waxay dhahayn shanteena suuq ugu waaweyn ayaa ku jiray Kenya iyo Rwanda maxay idin sheegay markaa anaga Soomaali ka soo tagnay intaynu Kanada nimaanin waxaynu soo marnay Kenya soo waxay sidii wow ganacsi illa iyo Kenya loo ganacsanay taa maxay ka dhigantahay dunida meel kasta inaan gaarsiin karo
habeenka waa imaadan oo faraxsan wixii ugu horreeya sameeyay waa istiqaaraysta maalinka dadka walaalaha nagu soo biiraayo saasaan ku dhahnaa ilaahay isku xira istiqaaraysta sababay tahay ganacsiga usayna ognahay waxa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu ugu duceeyay ganacsiga maxaa ka mid ah waa caqabad miiran had iyo habeen waxa la fiirinayaa dulqaadkaaga waa patience qofba qofduu ka dulqaad badan yahay ganacsigu ka mara dhalin karaa soo marka istiqaaraysatid dhib hadhowta kugu imaado yaa oola cararhi ilaahay subxaana watacaala maxaad haysataa saldhig adag adiga alxamdulillah waa istiqaaraysa qofkii ugu horreeya la tashtay ee hooyaday macaan hooyo marka u sheega waxay tiri hooyo waa kugu duceen isku tuur waan galay markii aan galay marka alaabta ii imaatay waxaan ugu horreeyay aan tijaabiyay waxay ahayd goojadeena la yiraahdo fountain of life intiina taqaan waa taqaanaan okay qaarkii waxaa laga yaaba xataa inaad qaadataan adduunkii dhan way ku faaftay goojadan yo aniga waa iskumaraan soo baxnay subxaanallah iskumaraan nimaanay kombaniga markay soo baxda anigana kusoo biiray ilaahay wuxuu kula dooranayo isagaa yaqaan adiga markaan soo hooyo waxay tiri hooyo aniga aad marka bilaawnay waxaa go'aansan aniga hooyo inaan bilaawno marka hore intaanan community ku dhex dhicin waay maadaama aan qof toban sano communityga la shaqaynayay qof waxaan ahay weji ka yaallo wanaag horumar iyo ligu yaqaano daacadnimo marka ma rabin dadka inaan dhaho isticmaalo waxaani waxaan idiin taray anoo marka hore hubsanin hubsiima maxaa la yidhaahday hal baa la siistaa adiga maxaa dhacay alxamdulilaah hooyo markay saddex cisho waxay waday waxay tiri hooyo sharoobadii waxaan ka dareemay nafis aniga yaab hooyo maxaa ka wadaa hooyaday muddo 15 sano waxay qabtay waxa ay dhahaan arthritis lugu xanuun kor xanuun salaada jaraanjarta waxaasaa dhibi jiray socodka badan istaagi badan waxay hooyse ku garatay waxay tiri hooyo jaraanjarta guriga soo maganays gurigeena markii ilaahay markii meesha barsada iyo meesha qadada waxaa u dhexay jaraanjar yara waxay tiri hooyo teerisaaka waa sii socdaa waana soo socdaa saantaydana way fududdahay subxaanallah waxay hooyo khayraa sheegtay bal sii wad hadhowta maxaa dhacay saddex asbuuc kadib waxaan soo maray barsadeena hooyo salaad ku jirto intiina taqaan waa taqaanaan qofka markuu kor xanuun qabo salaada kasoo kaco rukuucda aadayo sujuudda ma dhigan kara jilbaha ama lowyaha hooyo waxay dhigan jirtaa calacalaha sidii ilmaha markay guguranayaan oo kale ilaahay subxana watacala wuxuu indhaha ii saaro hooyo oo salaadeeda hooyada hore aqaano u tukanayso alxamdulilah markaasaa ila ogow alleelehe waxbaa ka jiro aniga hooyo maadaama bilowna maxaa aniga dareemay kow markaan awlka hore shaqada 9-5 dowladda kasoo baxo aniga idiin sheegay communitygaa la shaqayn jiray guriga uma soo hoyan jirin soo subaxi gurigay waxaan ka bixi jiray 1 saac subaxnimo habeenka maxaa soo noqon jiray 2 saac 3 saac 4 saac dabcan aniga oo aad iyo aad u daalan tacbaan hal asbuuc markaan wada waxaan arkay habeen habeen ka mid ah anigoo qof fariin u qoraayo taleefankayga saacadda fiiri waxay ahayd 11:00 bar aan soo jeeday maxaa kaaga dar maskaxdayda way degantahay qofti isku buuqsanaan jirta ma ahi waw waxaa yidhi wallahi waxbaa ka jiro maalin maalmaha ka dambeysa energigeygii fifircoonideeda sii badanayso maxaa go'aansaday inaan ironkayga soo fiiriyo dhiigska qaado ironkayga kor u kacay alxamdulillah dadka wallagood waxaan ironka hooseeyo sidoo kale dadka waxaa jira caloosha adag calooshii ay socota alxamdulilah saameynta ugu weyn laakiin maxaa waaye ilaa 16 sano markaan jiray waxaan qabay allergies xasaasiyad sambor kiniinaa ku socon jiray subax walba aan qaadan jiray haddaana qaado maalin soo dhan jawigii waxba ka khaldanaan jiray hadhowta maxaa arkay markaan goojadan dhowr asbuuc waday saaka kaniini ma qaadan haddana caadi ah igama qasna subxaanallah waxaa ila talluma ayadaa ma aqani maxaan bilaabay in aan goojadana toos u qaato joogteeyo kaniinigana maalin dhaaf u qaato ilaa ayaan gaaray heer aan gibi ka go'ay 3 sano iyo ka badan hadda aniga iyo kaniini allergy waa isdeen alxamdulilah intaas markaa aniga ka arkay faa'iidadii hooyaday macaana ka arkay waxay ilaa leelay maanta wax la taaban karo aa la hortagi kartaa communitiga waxaan go'aansaday inaan soo bandhiga ganacsigeyga ganacsigeyga marka waxaa si toos ugu soo bandhigay communitigeena abril 7-deedii 2018 ilaahay khayr ha siir heer otoba 30 iyo dhowr qofaan soo xushay dadkii 10-kaas sano ilaahay darti communitigeena u wada shaqaynaynay walaaltinimo ay imaadeen meeshii aan ku ducaysanay sambuus iyo xalwad iyo isla dhacnay alxamdulilah haye maxaa ii qabsoomay ilaahay subxana watacala wuxuu qadaray maanta tiimkaygii 2,000 inuu kusii socdo alxamdulilah sidoo kale inay kala joogaan 30 wadan okay alxamdulilah maxaa kale ii soo hoyday guusha ugu weyn runtii haddaayta waxaan ku bilaabay in aan shaqo la-aan ahay shaqo la-aan yaa shaqo ii raadinayo shaqo yaa isiinayo 1 sano inaan shaqo la-aan ahay ilaahay subxana watacala wuxuu ii qadaray julaay sanadkii lasoo dhaafay 2020 siaynu ognahay wadankii adduunkii warkii ee aad iyo aad isku bedelay in ahayd maadaama cudurkan adduunka saameeyey in allaale inta u dhimato ilaahay u naxariisto in allaale inta u jira ilaahay ka caafiyo innagana intaynu soo gaaray ilaa ilaahay naga xijaabeynu leenahay
cudurka markuu adduunka aafeeyey runtiisaynu ognahay laba problem ugu waaweyn uu keenay. Okay, midka ugu horeeya waxa waaye dabcan caafimaadka oo kulligeen ognahay, laakiin mid kalaa jirta ee dadka hadda kusoo baraarugooyaan oo ah dhaqaalihii inuu dhulka galay. Okay, dhaqaalihii inuu dhulka galay oo walaal hadda 20 daqiiqo camal kadib intiina dareenayso linkiga koran kusoo qoraya live u soo gali kartaan Zoom ay idin sharxi doono ka hadli doono sidee uga qayb qaadan kartaa dhaqaalaha guri joogta. Adiga maxaa dhacay dhaqaalihii markuu dhulka aaday? In allaale intii shaqaalaha shaqadii laga fariisiyay, in allaale intii ganacsata ahayd albaabada isugu dhuftay, maqaaxiyaashii tukaamadii wax walba qof kasta dhagii dhafoor uu qabsaday, Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu qadaray annaga ganacsigeena inuu noqdo markii uu kubcid badnaa. Yes, kumbanigeena wuxuu noqday number one network marketing. Ilaa hadda waa nahay qofna qaada ma hayno. Sanadka hore bishii 8-aad August lagu dhawaaqay inaynu nahay number one kumbaniga ugu kubcid badan adduunka. Okay, inuu nahay sidoo kale CEO-geena Ramin Masgarlu inuu noqday trainer-ka ugu fiican number 1 adduunka oo dhan. Masha Allah tabaarakallah. Dabcan in Allaale inta ku shaqeysato ganacsiga ama waxaan ku jirnaa anaga oo la dhaho network marketing. Okay, sidoo kale Soomaalida marada aan rabaa inaan ka sameeyo video, hadda kor wax yar aan ka hadlay dad badan MLM-ka khald bay ka fahansan yihiin. Why? Magaca MLM-ka ama network marketing dad badan aan khald u isticmaaleen. Okay, so waxa idin qeexaya keenay inuu san aheyn kale isku dhaco shilin kasta gashatid asagoo alaab in lagu siinayo. Okay, so waa muhiim remember hubsiima hee hal baa la siistaa weliga hadhihin waa MLM-ki waa wixii isku dhici jira adiga oonan marka hore hubsan YouTube-kayga hadaa gashid Ifraax Essential waxa arkaysa aniga oo sharxaya ilaa hadda qof kaas dhageysto oo dhahay waxaan waa la isku dhacaan lama hayo waan qofa dhageysan waay dadkaas lama yaabeyno way jiraan kumbaniyaal waxa jiro ku qaraabta network marketing MLM. Annaga ma nihin dadka wax ku qaraabto ganacsi sax ah alaab sax ah oo tayo leh la gadaya dadkii aan la jecelaatin waa la wadaagaysaa saas aanagu shaqaysanaa. Adiga number 1 inuu noqono sanadkii maxaa marka aniga Ilaahay ii suurtageliyay wixii aan ku haminay ilaa maalintan ganacsigan soo galay oo ah inaan helo financial freedom, inaan gaaro isku filnaansho dhaqaale, inaanan u baahneen qof bila aadan inaanan u baahan. Ha, muddo hal sano ah Julaayda la soo dhaafay ah si toos uga fariistay shaqadii dawladda oo ahayd permanent. Shaqooyinka dawladda qofka markuu siiba permanent yahay adigana iska erisin maahayn cid ka erinaysa male, waa kursi waliga ku yaalo. Salaamaan ku yiri waa xusda manager-kay wuu soo wacay wuu yaabo wuxuu yiri gabadhii cudurka dartii dhacmay ku khafiiftay tiigo iyo qosol marka u sheego wuu yaabay gabadhii qof degneyd ahayd markay xafiiska joogtay markay cudurkaan imaado dadka la yiri guryaha fariista maxay tahay shaqada ka fariisanaysa dadkana shaqay raadinayaan waa u sheegay Ilaahay wuxuu qadaray gurigayga anoo joogo inaan sameeyay 3 jibaar 4 jibaar 5 jibaar ilaa 17 jibaar wixii uu kala hejiyo wax walba alxamdulillah. Waana waxa runtii aniga tiimkeena nagu dhiirigeliyay asbuuci 4 cisheenu sharaxnaa ganacsigeena haddeenu la aamusna maanta dambiyaaba naga raacay sababta markuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku siiyay wax oo isku filnaansho ah ina dadkii ka qarsatid dambi ba waay si ogeena markastuu dhahay wuxuu ku leeyahay MLM waxa waaye social responsibility. Ha, waxa ka saaran dadkii and responsibility waxa waaye markii qofka saaran tahay muxuu ahaa responsibility is saxa kalmadaas wuu igambisay qofka markii uu responsibility haysto waxa waa xaq soo maaha xaq muxuu saaran yahay xaqanaadkii saaran ay la wadaagno abay saaru xusay ilaahay khayr hasiyo waxay soo dhigta hoos hadartan soo gala insha Allah kulanka dhacaayo mar dhow 20 daqiiqo ka harta linkiga waa kaas masuuliyad jazaakallahu khayr zahra macanto abay zahra waa leader yaasheena mareeka noo fadhida maasha Allah ilaahay khayr hasiyo aad aad u dadaaleyso. Okay, so markii aan ka xorowey marka hadda muddo 7 bilood aan ka soo maqanahay Canada. Yes, guriga ka soo maqanahay haddana noloshii alxamdulillaah tan waligeey ku haminayay ayaan heystaa. Marka intaas waxa waaye runtii sheekadayda aan jecelaysta maanta inaan idin la wadaago aanan idin ka hakran Ifraax Suud Xasaniye ahaan jirtay. Yes, maanta tahay waxa ugu dambeeya marka kusoo gabagabeynaayo maxaa waa hadu Ilaahay idmo talo. Ha, Soomaali waxa tiraada qof ku digay kuma dilin talo. Maanta maalina aheyn insha Allah bi inillaahi kariim qofki nool way dhici doontaa aniga hadaan noolahay adinka hadaan nooshihiin. Maanta maalina aheyn waxaan anaga hiigsanaynaa aniga tiimkeena waa gaari doonaa insha Allah. Waxaan hiigsanaynaa hadaa wax idinka taabto waxa waaye kumbanigeena wuxuu ku sii socdaa hadda bilyankii. Okay,
waa horaa milyan dhaafna bilyankii kusii socdaa, 200 waddan baynu joognaa, carab iyo cajab, muslim iyo gaal, yar iyo weyn waa laga shaqaystaa. Bilyankii markuu gaaro siduu u samaysan yahay dhaqaalaheena, 70% dhaqaalaha kombaniyeena soo galo waxaa loo bixiyaa commission, waxaa la siiyaa dadka aniga oo kale ah iyo Abay Zahra Xuseen iyo Abay Hodan iyo teamkeena inta ku jirta oo dhan. Haddaa xisaabta marka samaysaan bilyan ku dhufo 70% maxaa ku soo baxayo 700 ugu yaraan 700 milyaneer ah inay soo bixi doontaan automatically maalinta bilyanka gaarna insha Allah. Ma naqaan inta aanu qaadan doonto 5 sano danba ama 10 sano danba, Allahu aclam. Laakiin anaga waxaan naga go'an inaynu gaarno ilaa maalinta kombanigan soo galay oo runtii waxaan la seexan had iyo habeen la soo jeedo. Habeenka mar qaarkood kooda labadan ku gaaraa. Walaal hadda maadaama Kanada joogin, waqtiga Kanada waa shaqeynaa, waqtiga halkaana waa shaqeynaya. Maxaa dhacay? Waxa go'aansay ilaa maalinta soo galay akhira si tiimkaygan ugu garab istaageen 700 milyaneer ugu yaraan 100 inay Soomaali noqoto. Insha Allah bi inillaahi kariim. Kun fayakun baynu leenaa maalin Jimca way noqon doontaa insha Allah. Ha. Maalinta marka heerkaas aynu gaarno iniinan bihin Allah ifrah life keeda arki jirnay, meelahaas ka arki jirnay, hadaan ogaan lahaa hebelow shalaytadan maxaa la yiri ee qoomamenta waa laga fiican yahay, ma fiicna, waa shay xaraan bay dhahan. Ha. Marka dadka anaga hal su'aal ah marka weydiiyo oo ah maalinta aynu gaarno hadduu Ilaahay inuu bilyankii weynu gaari doonaa, goor ay noqon doonto bay la oqoon insha Allah. Su'aashu ma aha ma gaari doonaa, ee goormo waay, Allahu aclam. Anaga way naga go'antaa. Maalinta aynu gaarno bilyankaas waxaa rabtaa inaad ka mid noqotid dadka stagekaas nala joogo oo la dabaaldegayo oo dhahay alxamdulillaah waan guuleystay, mise waxaan noqon doonaa dadka shaashada naga fiirsanaya. Haddii su'aalkaaga jirto in shaashada naga fiirsan doontid, waxaan ku siinay tusaale yar 2019-kii waxaan tagay UK. CEO-geena asaasaha kombanigeena ee gabadha ku xigta aaday waxa ay raaleele adigana aad tigidkaygan goostay hotel aan kireystay waa sii tagay. Timkayga UK joogay ayaa xirsiyo oo markaas uu caada yaraa way imaadeen. Waan xasuustaa markaa halkaa tagay habeenkii markaas sameeyneenay eventiga waxaan noo imaatay Universal TV, qarkin waa laga yaabay inaad aragteen aniga Universal TV Cabdixafiid halkaan ka salaamayo. Okay, abtigay qaaliga ah ee i waystay habeenkii eventigaana imaaday Cabdixafiid Maxamuud Jaamacada YouTube ku sameeyaa. I waraystay as anaga iyo aniga iyo dadkii madaxdi company-ga la wareysanayay maalintii ku xigtana BBC London. Walaalkeen Alla magaciisa muxuu ahaa? Ya Allah. BBC London hoos ku soo qorayaa yaqaan wariyaha UK fadhi inkastoo ay badan yihiin. Magaciisa sug guuleedna ma ahee. Subhanallah. Si ku iloobi kara halkaan aad iyo aad uga salaamayaan. Okay. Mawlid. Yes, Mawlid aad iyo aad u salaamayaa. Mawlid ay wareystay. Waxa tagay xarunta BBC London. Inta qof isoo hambalyeysay oo isoo raacday markay arkeen interviewyashaas waa yaabaysa oo dhaheen waaw ifraaxay shaashadii oo qabsatay meel kasta laga wareystay hambalyo meel fiican aad gaartay. Waagaas koo waxaan ahaa shaqaale 9-to-5 shaqaynayay. Horumarka maanta gaarin ma gaarin, tiimkayga aad u yaraa 100 xataa ma gaarin, maanta 2000 sii maraynaa. Intaas yacni anoo gaarin, haddana wareysigaas kaliya inta qof igu soo raacdo waa yaabay. Maalintii markay hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay ma inuu gaarno bilyankaas ee garbahayga ka buuxaan intaas oo walaalo Soomaaliyeed oo guuleysteen, ma idin la tahay inaan shaashad ka maqnaan doono? May insha Allah bi inillaahi kariim, in Allah laanta shaashada adduunka waa nagu arki doontaan. Marka choice-kaada iska leh, ma maalintaas waxaa leedahay Alla waagi waagi walaashay Ifraax waxaan ay ka hadlaysay iyo tiimkeeda maalin kasta noo nagu casumayeen 4 cishay inuu sharaxnaa ganacsiga maanta ka mid tahay. Haddii aan wax ku darsan lahaa intaan istiqaareysto sida Ifraax iyo tiimkeeda, aan la jaan qaadi lahaa maanta dadkaas guuleystaan ka mid ahaan lahaa. Mise waxaa leedahay alxamdulillaah Ilaahay ii waafajiyey maalintii waxaan la ii soo bandhigay inaan qaatay ama had iska leho adigana dadka guuleystaa ka mid taho waa nala dabaaldegay. Choice-ka adaa iska leh. Anaga midan baan nagaga go'an, taasna waxa waaye hamigeena fog. Waxaana waa doon kombanigan ama ku soo biir ama ku soo biirin uu iska soconaa. Waa markab socda. Markabkaas marka maalinta Ilaahay kugu talagalay dabcan soo raaca. Haddaa waxay ii sheegay Abay Faadimo 3 sano idaawanaysa hadda igu soo biirtay. Abaye karaa jirta khatra cali oo dadka ugu horeeyay oo tuu soo bandhigay hadda inagu soo biirtay. Maanta already LD1 darajo fiican gaartay. Soo dabcan mar waxaa jirta saanta Ilaahay kugu talagalay. Marna anaga qadarta Ilaahay ma joojineyna. Laakiin mid kale jirta oo ah
markuu qofka maantan ilaahay baryaayo markii wixii lala soo wadaaga inuusan yaraysan aniga waagii habalsaarasa ila soo wadaagtay ilaahay wuxuu i waafajinaa dhaho alleele waxa ilaahay ka baryayso waa kan maanta soo ilaahay isku xira istiqaaraysta insha allah nala jaanqaada ugu dambeen linkiga abayzahar way soo dhigtay anigana haddaan soo dhigayaa 15 daqiiqo nooga hartay waxaynu ka hadlaynaa aniga walaashaysan sabab cabdi oo ka mid ah liidaryaasheena inoo fadhido UK aynu ka hadlaynaa insha allah biinilaahi kariim sidee how to tap into stay at home economy sidee uga qaadan kartaa dhaqaalaha guri jooga hadday tahay u jeedo wiil walaalkay ah diba u fiirinaa oo dhahaya ganacsiga waa rabaa soo gal walaal zoomka soo gal insha allah biinilaahi kariim haddii qofa soo qorayaan arkay Nuruddin yes ganacsiga waa rabaa haliga caawiyo ku soo biir walaal zoomka soo gal insha allah google tag aafka zoom soo dagso live shalay tan dadka soo kaaya kan halkaas laga caawinaa hal masha allah jazakallahu khair dhamaan inta gadaal ka soo gashay walaashay ubax xasan masha allah habboon abdullahi xasan yufle masha allah okay aniga walaal yes walaalkay xasan wuxuu idin soo qorayaa emailkayga waa iga soo raaci kartaan insha allah walaashay ayaan yusuf aniga ku salaamay macaanto masha allah asiya kaltoon jazakallahu khair dhamaantiin insha allah bin allah kareem waxa rajaynaya inay wax ku ool noqotay 46 daqiiqo la gaaray maanta sheekada way nagu dheeraatay insha allah inta saar uga baxaya waxa rajaynaya inaan wadaajiseen adeeba in salaamaya maran saddexaad waxa ilaahay jazakallahu khair saa ii garab istaagtaan insha allah ma hayno balana haduu ilaahay ino billionkaas saas marka dhahna anaga to the billionka maxa ka wadnaa farta la taagayo wax kale ma aha waxa ka dhigan tahay one team one dream to the billion inaynu hay hal team hal riyana inuu haysano ki caaw soo galay iyo ki soo galay shal maalintii la aasaas 2005 hal riyaynu haysana taasna waxa waaye billionkaas inaynu gaarno insha allah بإذن الله كريم أوكي أنت سأنكك تقولي قبل نمو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته